نهاي شركة كسوق قيب قلي هيدها مالية أما وورلد بانك أما IMF نقل الشقية أرمها نقارها مرت شرف تكلم مسؤولين تا كل الدول يبهد الصحافة الدمانتي والسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة بعد قول وين يفرح حد بيمانته النوت هاي إن أفرس النضاد وهذا إنه كتشرنو جب جبدي دي ay nu marayno inaynu ka wada hadalno shir weyn aynu maanta u fadhino iyo toddobaadkan ba lagu qiimeynayo in khataraha ay leeyihiin lacag dhaqidda iyo argagixisada maalgelinta lagu sameeynaayo muddo 4 sanadood ahayd hadda ay dawladdu jirtay xubnaha golaha wasiirada iyo hay'adaha dawladda kale duwan ka shaqeeya run ahaanti waa ka warqabaan halkaan ugu nimid iyo halka maanta ay gaarsiisan tahay wax badan ba 20 sanadood oo dambeeyay Soomaaliya uu soo qabsoomayay haddana markii dawladdan la dhisay sidee baynu hore ugu sii qaadi karnaa arrimaha dhaqaalaha arrimaha amniga wuxuu jin karnaa siyaasada horumar uga sameyn karnaa iyo arrimaha bulshada hadii aynu isniraahno aminta gaaban shirkan aynu u fadhino kaga sheekeeya shuruucda iyo siyaasadaha kala duwan ee golaha maray ee wasiirada maray golaha shacabka iyo aqalka sareba ee madaxweynuhuna sharci ku soo saaray lagu xakameynayo arrimahan oo dhan wax laga qabanayo ee maanta dhan kama bixi karno laakiin waxa rabaa inaan idin xasuusiyo dhowr shay oo amnigi iyo dhaqaalihi waa isku xidhan yihiin siyaasada iyo arrimaha bulshadu haba inoo dambeeyso laakiin mowduucan aynu ka hadlayno in lacag la dhaqayo oo inta waji kale loo yeelo dalka laga saarayo sidee loo xakameeyaa lagu la dagaalamaa shuruucda u baahan in dalkaasi yeesha iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee uu yeesha maxay yihiin koow laba lacagaha sidaas oo kale ah iyagana la rabo in la soo geliyo oo si khaldan loo soo geliyo oo lagu maalgelinayo argagixiso amnigeennii kula dagaalamaya iyagana sidee loo xakameyn karaa labadaba waxaan isleeyahay shaqo fara badan baynu ka qabanay waynuna u baahanahay inaan ka sii shaqeyno si aanu meel meeshan ka dheer u sii gaari karno waxa ka mid ah sharciga maaliyadda oo goluhu xukuumadda iyo baarlamaankuba dhameystireen waxa ka mid ah shuruucda kale ee kaabaya maaliyadda lagaga shaqeynayo sharciga money laundering-ka lagaga hadlo dhaqidda lacagta meelmarintiisa iyo hirgelintiisa shuruucda nidaam kalsooni ku dhisan oo maaliyadeed dalka ka hirgelinaya dhamaantii iyo kuwa amniga ee iyagana lagu xakameynayo sharciyada la dagaalanka argagixisada oo aan meel marinay golaha shacabkana uu gacanta ku hayo aanan filaynaa inuu dhameystiri doono insha Allah ama hadda ha noqoto ama wareeg waqtiga xiga ha noqoto iyo shuruucdii qofkan dalka gudihiisa khaasatan lacagtan la soo gelinayo ama la saarayo sidoo qofka loo ogaan karaa cidda lacagtan leh qolyihiina bangiyadu KYC baa u taqaanaan ama aqoonso garo macmiilkaaga adiga lacagta ku dhiganaya ama lacagta doonaya loo soo diray inuu la baxo marka waxyaabahaas oo dhan run ahaantii waan ka wada warqabnaa inaannu hadda soo ururinay meel fiican ay marayso nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoon yahay oo ay ka mid ahayd mushahar bixintii iyo mushaharka u dhacaya lacag soo ururinta halkuu ku dhacaya nidaamka xisaabaadku ma yahay mid saxsan qofku account gaar ah ma leeyahay waa meelo dunida kale marka laga eego laga yaabo in wax weyn aan loo arag laakiin halkaynu ka nimid 4 sano ka hor iyo halka maanta aan joogno hadii la isiraahdo qiimeeya durasa daraaseeya maxaa qabsoomay halkeenu taaganahay run ahaantii waxa muuqatay in shaqo weyn oo ballaaran ee laga qabtay dhinacii amniga dib u habeyn fiican lagu sameeyay oo ciidamadii iyo hay'adaha amniga iyo habkii maamulkooda hadda waxa wasiiradu ka hadlayeen raashinka qandaraaskii raashinka waa wax fudud marka dunida meelo kale la eego laakiin haddana shaqo weyn laga qabtayo siduu qandaraaska raashinka ku baxaya iyo waddada saxda ah ay tahay inuu maro iyo tenderkii loo baahnaa ma la maray hadda waa ka wada warqabtaan sida uu u shaqeeyo iyo habka isla xisaabtanka ah ee ay hay'adaha dawladdu uga wada shaqeeyaan halbeegyada ama tilmaamaha ugu waaweyn ee madaxweynuhu ballan qaaday 4 sanadoodna wax laga qabtay qabsoomayna waxa ka mid ah kalsooni dhiska
maanta lagu kalsoon yahay malaha waxaan u baahanahay inaan ka shaqeyno intaan dakhligu soo gelin hay'adaha dawladda waa hubnaa hadduu dakhli soo galo hay'adihii dawladda akoon saxa uu ku dhacayaa mushaharkii si saxa uu baxayaa qandaraas hadday tahay sidii la rabay buu baxayaa lacag sistemka dhexdiisa ama habka maaliyadeed ee aynu leenahay maanta meel qaldan ku tegi karta ma jirto hay'adihii kale la kormeerayay hantidhowrka guud iyo integrity-ga yacni dhismaheedii xisaabaadkii guud iyo guddidii la dagaalanka musuqmaasuqa oo aan hadda dhisnay oo markay dhammaystiranta shaqadeeda qabsan doontay iyaguna waa kuwa korjoogteynaya eegaya sistemka gudihiisii wax ma ku qaldameen waxse ma ku baxeen laakiin taa u baahan inaynu iyadana xoojino shaqada weyne kale aanu ka qabanaynaana waxa weeye intaan sistemkii soo gelin wax halkee baa wax ku leexan karaya waa meelaha u baahan iyaduna shaqada weyne ku socota in la sii saxo oo aragteen in garsoorka iyo hay-adaha fulintuba wax badan ka qabteen cid kastoo lagu tuhmay ama lagu helay in ay wax leexsan waxaan doonayaa markaa inaan u soo noqdo amnigii iyo dhaqaalihii way iskaabayaan oo haddii amniga la xoojiyo qofkan kaadhkii aqoonsiga uu leeyahay ee wax kula baxayay waxaa la xoojin karaa nidaamkii dhaqaalaha iyo maaliyadda ay u shaqaynayeen in la helo warbixin saxsan oo sidee loo xakameeyaa lacag dhaqidda loolana dagaalamaa maalgelinta lagu samayn karo ama lagu sameeyo argagixisadu waa shaqo weyn oo ballaadhan oo ay hay-adduna wax ka qabatoon uguna hambalyeynayo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee kale ee nagala shaqeeya nidaamka maaliyadeed iyo xisaabeed halbeegeennu markaa waa kalsooni dhis aan isleeyahay aaminsannahayna 4 sannadood in wax badani ka qabsoomeen use baahan tahay in lasii adkeeyo meel meeshaa ka dheer aynu sii gaadhsiino innaga oo isu dhan hadday tahay hay-adaha dowladda kala duwan iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale ama World Bank ha noqoto ama IMF iyo ee inagala shaqeeya arrimaha in nidaam hufnaani jiro karti iyo hufnaan karti lagu shaqeeyo hufnaani jirto oo ay hufan tahay shaqada la qabsanaya iyo isla xisaabtan la iskula xisaabtamayo wixii la qabtay iyo waxa qof kastaaba ay tahay inuu qabto qiimeyntaas iyo shaqada ay sanad iyo dheeraad warbixinta ay hay-adani ka shaqaynaysay runaantii in badan dowlad ahaan aanu la soconnay kana wada shaqaynayna wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada lehna aan hubeynayo wax badan ka shiri jireen kana shaqaynayeen bil kasta iyo toddobaadleba guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradana warbixino hufan lagu soo bandhigi jiray golaha wasiirada qudheeda lagaga warbixin jiray waan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee ay hay-addu soo qabatay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha la shaqeeya kalena ay soo qabteen arrinta kale iyadana muhiimkii waa taa bangiyada iyo habka ay u shaqaynayaan iyo sida loo kontroolayo cidda dhigata lacagta iyo cidda lacagta kala baxaysa iyo lacagta la dhiganaya ama lala baxaya siday ku soo gashay iyo halka ay tegayso inaynu iyadana hubino kalsoonida aynu dhisaynaa waxa ay keenaysaa in dalkeennu maantana runtii meel fiican buu marayaaye uu noqdo dunida halkii aynu kaga jiri jirnay iyo waddamada aynu ka mid noqono lagu kalsoon yahay habkooda maaliyadeed dhibaatada ugu yar wax weynna aan ahayn laakiin innaga aad inoogu weynayna haysataa maanta waa maxay bangiyada iyo isticmaalkoodiina ay ka cabanayaan oo waa habka lacagta ay ku imanayso kaashta ahi dalkeenna oo inu ognahay bangigii dibadda ma u furan yahay oo wax ma u diri karaa toos iyadoo waraaqii iyo habkii wax laysugu gudbinayay la isticmaalayo waxna toosna lacagtii iyadoon lagu soo qaadin 5 dodo ma ku iman kartaa meelaha warbixintani wax ka tarayso kalsooni dhiska nidaamka maaliyadeed ee xisaabeedna uu wax ka taraya waxa weeye inaynu soo celin karno ganacsigeeniina ku kobcayo in letter of creditka ay shaqayso oo aan cash halkan aad ka qaadid iyo cash haddii la soo xawilayo ama bankiga lagu soo qaadayo aad ku soo qaado 5 dodo oo kharash ku baxayo oo riskeeda leedahay khatarteeda iyaduna leedahay dhaqaale kaga baxaya ganacsatadii ay badani ka faa'iidi lahaayeen inaynu kalsoonida abuurnaa nidaamkeeda maaliyadeed hufnaada sii hufnaa waxay keenaysaa inaynu kaga maaranno caqabadaha hadda bangiyadeenna haysta ganacsatadeenna haysata marka waa waajib ina wada saaran halbeegyada waaweyn ee nidaamkii xoojin kara inaynu ka shaqayno oo isla xisaabtankaasi kow ka yahay la dagaalanka musuqmaasuqa kalsooni dhiska aynu ka sheekaynay muhiimka ah muwaadinka soomaaliyeed iyo cid kastoo bangiyadeenna macaamila leh in aqoonsi ay leedahay iyo raadraac
akoonkiisa la raad raaci karo sharciyada isgaarsiinta ayaa kamid ahaa meelaha xoojinta wax lagu aan ka shaqeyno sharciyada ugu horeeya aha la garan karo qofkan akoonka ee leh mobile waa kuma ilaan mobile money waa inuu isticmaalnaa aad baan loo isticmaalaa lacagtan la isugu dirdirayo ma la raad raaci karaa qofka soo diray ma la garan karaa meeshii saxda ah ay ku dhacayso waxyaabaha soo dhon kalsoonida aynu dhisnay CDC-deeda iyo xoojinteeda ayay qayb weyn naga dareysaa dabadeedna xaruntii warbixintii ay sameeyneysay gudo iyo dibadba waxay ahaanaysaa mid sii hufan waxay la tahay waa ogaan doonaa in warbixinta ay soo wiilasha iyo gabdhaha iyo hay'adaha kala duwan iyo wasiirada iyo hay'adaha dawladda ka shaqeynaya ay soo bandhigi doonaan meel wanaagsan baan aaminsanahay inaynu marayno waan ugu hambalyeynayaa sanad iyo barka warbixinta aad ka soo shaqeyseen ood soo bandhigi doontaan ood qabateen iyo urur goboleedka aynu ka tirsannahay warbixinta 2024 aanu rabno inaynu geyno oon aaminsanahay haddii 4 sannadood xawligaynu aragnay aynu ku soconnay halkaynu maanta joognana ilaahay mahadi ku soo gaadhnay siyaasad hufan iyo aragti fog na ku dhisnayd maxay ku timaadaa soomaalidu geel duqba loo tumaa bay tiraahdaa dadkuna dhaqan labaadna waan leenahay dad midaysan oo wada jira laakiin haddana garba siman afka qalaad waxaa lagu yidhaa egalitarian society hogaamiyuhu waa first among equals dad siman ayuu hogaamiye u yahay nidaamkan soomaali is-ogolkaas hogaamiyuhu odaygay inoo yahay geela duqa loo tumana inoo yahay haddii isagu uu dhiso hab hufan oo kalsooni ku dhisanna dadku waa indha ku garaadle annaasu macadiini muluukihim culimmada ay noo sheegaysa maxadiisba mise waa maahmaah carbeed ya laakiin waa xaqiiqo dhab ahoo jirta ya waa tii geelleyda soomaalidu tiri geel duq baa loo tumaa soo maaha hadduu duqu hab wanaagsan u dhaqmo geela kaloo dhami waa daba raacaya anu 4 sannadood waxaan qirayaa madaxweyne farmaajo in hufnaan iyo isla xisaabtan iyo banyaal iyo la dagaalan musuq maasuq dalkan uu ka hirgeliyey intayadii yaryaraydna ee odayga u ahaano waa ku dayano sidiisii baanu u shaqeyna haddaa haddii mid damac khaldani ku jira nagu jiri lahaa ila duqi baa laga baqanayaa laisleeyahay arma af libaaxaad gashaay marka 4 sanno haddaanu xawliga ku soo soconnay waxaan hubaa meel ka dheer inaynu gaari karno 2024 marka ha nagala bakhaylina inaydun mar dambena kalsoonida iyo aaminka aadna siiseen aadna sii siisaan si dalkan meel ka dheer meeshu gaari aanu si gaarsiin waa mahadsantihiin shirku waa inoo furan yahay waa idin salaamayaa dhammaantiin waan u hambalyeynayaa xarunta iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada guddida ka tirsan iyo shaqaalaha lafdhabarta ah wasaaradda maaliyadda runtii jacfar iyo rag badan oo marar badan ay ka mid yihiin iyo gabdhaba iyo bangiga guddoomiyaha dhammaantiin shaqo fiican baa qabateen anugu 4 sannaba si dhowbaynu xogogaal isugu ahayn inu wada shaqaynaynay maanta halkaynu soo gaadhnay ilaahay fadligiisa kasako idinkaas sabab u ah lafdhabar oo ahaa aasaasna oo ahaa shirku waa inoo furan yahay asalaamu calaykum Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet